rajada fiican ee dowladnimada Soomaaliya insha Allah oo wadanka Soomaaliya ee waa xilligi uu faqriga ka bixi lahaa ee barwaaqo sooranka Commonwealthka oo kale uu noqon lahaa ka waxaan rabnaa madaxweynaha suuban iyo baarlamaanka sharafta leh iyo wasiirada qiimaha badan uu ra'iisul wasaaraha u yahay mudane Xamse in la garab istaago dowladnimadu waa ismaqal kala dambeyn wada shaqeyn maartay in la isku samro baarlamaankuna wuxuu noqonayaa baarlamaan awood leh oo la xisaabtama dawladda xataa madaxweynuhu haduu sida la rabay uu ka soo bixi waayo motion bay ka keenay waana dhigaya runtii sharaf iyo karaamo iyo milgo iyo maamuus ayay u tahay ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto gulaha isdaba jooga ah oo ay dawladda Soomaaliya ay gaareyso oo ay ka mid tahay mashruucan hadda ugu dambeeyay ee dancafinta Soomaaliya $5 billion in dawladda Soomaaliya laga cafiyo runtii sharaf iyo karaamo ayay u tahay dadka Soomaaliyeed waa dad lagu qiyaasay ugu yaraan 15 million hadii deyntaasi qof walba oo Soomaaliya loo qaybiyo waxay noqonaysaa wax ka yar $400 oo qofka Soomaaliga inta ay soo gasho ah $360 qadaadiic ayay noqonaysaa wadanka Soomaaliyana markan horumar weyn ayuu tiigsanayaa iyo dowladnimadii taana waxaa sahleysa wadankan waa qani Soomaaliya ras cadse ras kambooni waa wadan tuulo walba degmo walba qani ah laakiin dadkii Soomaaliyeed ayaa ku gaajaysan oo dadkiisu waa faqri sababahaasna waxyaalaha keenaya waxa ay ka mid ah madaxweyne suuban oo aqoon leh oo dadkiisa u damqanaya ma aanan helin nasiib wanaag kadib baarlamaankii Soomaaliya ee wanaagsanaa oo baarlamaanka hadda mudanayaasha Soomaaliya kuwa ugu aqoonta iyo cilmiga badan 180 ay yihiin ayaa waxay noo doorteen ama ay noo soo saareen oo aanu ka codsanay madaxweyne suuban kaasna Ilaahay wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud Xasanna iskama imaanay Ilaahay baa soo saaray Xasan markuu lahaa qabyadeygii ayaan dhameystiranayaa maanta qabyadiisii ayay ka mid tahay uu dhameystiranayo welina waxaa u sii dhiman howlo kale oo dastuurkii in la dhameystiro madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen qof iyo cod inuu wadankan tago runtii arrimahaas oo la isku duubay waxaan ka mid noqday ururka maaragtay East African Communities ama ururka dhaqaalaha Afrika ilaa 8 waddan wadankii 8-aad aan ka midnahay ama kii 7-aad runtii ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada East Africa waxay ku dhiiranaysaa in Soomaaliya ay maalgashato hadda sidaad u jeedaan ama baryahanba socday ood arkayseen dekadii hobyo oo la dhisayo ganacsatadoodii aqoonyahankoodii dhaqankoodii siyaasigii madaxweynihii waxaasoo dhan waxay keenaysaa rajada fiican ee dowladnimada Soomaaliya insha Allah oo wadanka Soomaaliya waa xilligi uu faqriga ka bixi lahaa barwaaqo sooranka Commonwealthka oo kale uu noqon lahaa ayay tahay taasna Ilaahay baan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada Soomaaliyeed xataa kuwa mucaaradka waxaan idin soo jeedinayaa cadceed soo baxday laguma sacabada laguma celi karo marka waxaan rabnaa madaxweynaha suuban iyo baarlamaanka sharafta leh iyo wasiirada qiimaha badan uu ra'iisul wasaaraha u yahay mudane Xamse in la garab istaago dowladnimadu waa ismaqal kala dambeyn wada shaqeyn maartay in la isku samro fikirkaaga hadii la qaado waayey kan saxna la qaadanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa laba awood oo si siman ama mar walba isjiidaya laakiin nasiib wanaag Xasan iyo Xamse waa dad saaxiiba hore u soo wada shaqeeyay kuna heshiiyo wadankan inay marxaladda adag ka samata bixiyaan ee geeyaan heer madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen uuna awood leeyahay madaxweynihii waayo labada qofood haddaysan kala awood lahayn oo kala awood badnayn waxba ma qaban karaan baarlamaankuna wuxuu noqonayaa baarlamaan awood leh oo la xisaabtama dowladda xataa madaxweynuhu haduu sida la rabay uu ka soo bixi waayo motion bay ka keenaya waana ridayaan markaasna halkaas qiimo iyo sharaf ayay ku yeelanayaan marka wadankan waxaan leeyahay ha loo dhimriyo wadada ee horumarkuna ku taagan yahay cid walba Soomaalina halka ha taagnaato kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.